madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland mudane Muuse Biixi Cabdi iyo wufdiga hoggaaminaya ayaa socdaal shaqo ku tagay xarunta dalka Itoobiya ee Addis Ababa. Madaxweyne Biixi oo socdaalkan ay ku wehelinayaan xubno ka tirsan golaha wasiirada ee jamhuuriyadda Soomaaliland iyo la taliyaha arrimaha dhaqaalaha ee madaxweynuhu, ujeedada booqashada socdaalka ay ku tagayaan waddanka Itoobiya waxaa si kooban warbaahinta ugu xog waramay afhayeenka madaxtooyada ee jamhuuriyadda Soomaaliland Maxamuud Warsame Jaamac. madaxweynaha dalka jamhuuriyadda Soomaaliland mudane Muuse Biixi Cabdi iyo wufdiga uu hoggaaminayo ayaa galabta safar ugu ambabaxay waddanka Itoobiya caasimadiisa Addis Ababa. madaxweynaha iyo wufdiga hoggaaminaya ujeedada safarkooduna waxay daaran tahay howlihii shaqo ee madaxweynuhu ugu bixi jiray waddamada caalamka ee dalalka aynu jaarka nahay. sidoo kale wuxuu madaxweynuhu halkaasi kulamo kula yeelan doonaa hogaamiyeyaasha qaaradda Afrika, waxaana magaalada Addis ku sugnaa wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga Yaasiin Xaaji Maxamuud Xiir Faratoon oo halkaasi ka waday howlo diblomaasiyadeed. safarkan madaxweynuhu wuxuu xoojin doonaa howlihii diblomaasiyadeed ee wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda uu halkaasi u joogay muddooyinkii u dambeeyey. safarkan madaxweynuhu wuxuu qaadan doonaa muddo kooban, waxaana ku wehelinayay madaxweynaha safarkan xubno ka mid ah golaha wasiirada oo ay ka mid yihiin wasiirka wasaaradda horumarinta beeraha Axmed Muumi Seed, wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha iyo horumarinta kalluumeysiga Siciid Suluub Maxamed, wasiirka wasaaradda xiriirka golayaasha iyo arrimaha dastuurka Maxamed Xaaji Aadan Cilmi, la taliyaha arrimaha dhaqaalaha ee madaxweynaha Cismaan Sheikh Axmed. aad iyo aad baad u mahadsan.